kolka de murtida waa lagu yaqaan dadkeena idinka idin taala de marka in aad sumuniga iyo shilinka kala dooratan wa salaamu alaykum kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha qaayaha iyo qadarinta mudan ee ku xiran channelkeena Burma Cable ee barta YouTube daawadayaal aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida aad muuqaaladeenna u like garaynaysaan una share garaynaysaan waxaan u sii xushmad leh kaga codsanaynaa daawadayaal inaad soo subscribe garaysaan channelkeena si aad ula socotaan warar warbixinno iyo barnaamijyo hadba xilligaasi taagan daawadayaal kuna soo dhawaada warbixin gaar ah warbixintaasi waxay ku bilaabanaysaa su'aal u dhigan reer awdal maxaa la gudboon waa su'aal muhiim ah oo u baahan in laga jawaabo marxaladda waqtiga lagu jiro badankiinu waad la socotaan xaaladda siyaasadeed ee somalilan ka taagan taasi oo salka ku haysa ka hadalka arrimaha doorashooyinka madaxtooyada iyo midda furista ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka 12 sano ee u dambeeyey saddexda xisbi qaran ee somalilan ka jira kulmiyee wadani iyo wicid waxaa mulkiilayaal ka ahaa siyaasiyiin ka soo jeeda beesha dhexe kuwaasi oo xaaladda siyaasadeed keligood ku jaangoon jiray miisaska wadahadalka laguna gorfeeyo hadba arrimaha jira taasina waxay la macno ahayd in beelaha darifyada ee awdal iyo sool ay ahaayeen xubno ka mid ah saddexda xisbi qaran isla mar ahaantaasina talada dalka iyo masiirka somalilan waxba laga weydiin jirin dhinaca kale markaad eegto waxa ay arrintaasi u muuqatay mid dhaawac weyn u geysanaysa sumcadda somalilan maadaama xisbiyadu ay ahaayeen kuwa hal beel ah ay hogaamiyeyaal ka yihiin iyadoona taasi ay noqonayso in dimuqraadiyadda somalilan ay ku faanto ay wax weyn u dhimayso muddo badan ayay shacabka gobolka awdal ku soo celceliyeen hadalla nuxurkoogu ahaa xisbiyada somalilan ay guddoomiyeyaal ka yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda beesha dhexe iyadoona ay shacabka gobolka awdal saluug weyn ka muujiyeen jiritaanka arrintaasi sababtuna waxay tahay in gobolka awdal gebi ahaanba ka dhex maqan yahay miisaska lagu gorfeeyo arrimaha siyaasadda markastoo ay xaalada timaado shacabka gobolka awdal waxay indhahoogu qabanayeen siyaasiyiin isku beela misena talada somalilan gacantooda ku go'aaminaya haddaba daawadayaal dulucda warbixinteennu waxay tahay madaxweynaha somalilan mudane muuse biix cabdi ayaa marsii horreysay qaatay go'aan ku dhac leh kaasi oo ahaa in siyaasiyiinta somalilan ay furan karaan ururo siyaasadeed si ay uga mid noqdaan asxaabta qaranka hadalka madaxweynaha ka soo yeedhay ayaa waxa uu dhiirigeliyey siyaasiyiin badan oo mar un ku taamayay inay ururo ama xisbiya furtaan waana fursadda maanta taagan mara kala duwan oo madaxweynaha somalilan uu hadal la jeediyey waxa uu beelaha darafyada ee awdal iyo sool ku adkeeyey inay ururo furtaan si ay uga mid noqdaan xisbiyada qaranka somalilan si sumcadda iyo muuqaalka somalilan loo hagaajiyo loona qurxiyo hagaag siyaasiyiinta gobolka awdal ayaa markii ay arkeen jaaniska furashada ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ayaa waxaa markiiba soo baxay siyaasiyiin dhowra u gobolka awdal ka soo jeeda kuwaas oo ku dhawaaqay urur siyaasadeedyo kala duwan waxaanay arrintu u socotay sidii loo baahnaa guud ahaanba somalilan howli markii ay bilow noqotay waxaa markiiba meesha ka baxay isla markaana soo gaali waayey meeshii loo baahnaa dhowr urur siyaasadeed oo gobolka awdal laga dhawaaqay marka laga reebo urur siyaasadeedka hilaac oo uu aasaase iyo guddoomiyaba ka yahay brofesor axmed ismaaciil samatar ilaa iyo hadda urur siyaasadeedkiisu waxa uu muuqdaa mid hirgalay kana soo gudbay dhammaanba shuruudihii urur siyaasadeedka looga baahnaa haatanna ay hawshiisu marayso meel wanaagsan islamarkaana urur siyaasadeedka hilaac bilaha soo socda uu wajahayo tartamo culus si ugu gudbo noqoshada xisbi qaran waana halkan meesha aynu kaga jawaabayno su'aashii ahayd ree awdal maxaa la gudboon ururka hilaac ayaa hadda noqday ururka keliya ee matalaya gobolka awdal waana midka uu ku jiro mustaqbalkooga siyaasadeed ee la xidhiidha
كمن نقشد أصحاب تقرن كسومالي لان ورسياسات تهلا وكي ميشة كساري لها سدح ده حسبي اي باشا لها امدد بنا سياسة سومالي لان مجرها او هيي وحينا تاسو كرمو بيسا مركا اي بلشد قبل كاودل حوقي حول بيسكو جيان تاقيرا دا ورسياسات تهلا سلوغو ملداليو هملا دي اي شعب قبل دا قلبيتكو كتامي شرين وحانا حسيد مدن هلا عو قوليستا اما شاقول درايستا اي لا معنى تهي قبلادا او دليا سلال شعب كوغو ان اي سو ساري كرواين حسب اي قارو ليهين تاسنا وارين آن سن لباو ونا سنين بارسي بشاد قبل کا او دل وحلوغا باهن يهي سيدي اي عدود عد يما الباسكو غين لهايين هلا عو حسب نقضا كان سو مقضا كراستا حسبيا دا سومالي لان قنتي اي قبا شعب خو قبلادا او دليا سلال ماان تا قعان تود ايو كوچرا مستقبل كوغا سياسي ديد سيدا او نقن دونو طوبان قسنو اما لاباتان قسنو اي سو سعودا تاسينا لتيجة ديدو وحا اي كو حولان تهي قوش اي يقول در رادا ور سياسي ديد هلاع وكا كينو دورو شوين كا ار رادا اي اسحاد مقران كا سومالي لان داو ديال وربحين تا وحي دي سو ديارجي واني وان نحكي ديه هديادو وربحين تا نكيه شي لايك سار سو مقالكو dad badan u sii gaadho aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal.